Number 10. Farxan yare. Muuqaalka heesta sidan ku mooday oo hal toddobaad ka hor uu soo saaray 160,000 oo daawasho ah ayay keentay. 4,100 qofna way ka heleen ama like ayay taabteen. 157 kaliya ayaa dislike yiri. Waa heesta ugu dislike taabashada yar. 500 oo qofna falcelin ayay ka sameeyeen kaalinta tobnaad ee sidaas ku gashay. Number 9. Khadar Keyo. Muuqaalka heestiisa rajo oo muddo toddobaad ah YouTube ku jirtay kaalinta 9aad ayay celisatay. 260,000 oo qof ayay daawasho haysataa. 10,000 oo qof ayaa la gariyay. 320 qof dislike ayay taabteen. 1,400 oo qofna comment ayay ka dhiibteen. Number 8. Najma Nashad iyo Cabdikariin Cali Shaah. Ku doonay waan ku doortay. Hees ciddii ciyaala Hindi ahayd ay commentiga iskugu wacaysay. 3 toddobaad ayay ku jirtay YouTube. 380,000 oo daawasho ah ayay soo xareysay. 6,800 oo qof ayaa la gareeyay ama ka helay. 400 oo qof ayaa dislike taabtay. 1,400 oo qofna faallo ayay ka dhiibteen. Number 7. Hodan Cabdiraxmaan. Haddii aan ku dhibi jiray. 2 toddobaad ayay YouTube ku jirtay. Suuqa daawashada waxay ka soo xareysay 400,000 oo daawasho. 2,800 oo qof ayaa like taabtay. Halka dislike jaduna ay tahay 325 qof. 400 oo commenti ahna waa laga dhiibtay ama waa laga bixiyay. Number 6. Mursal Muuse. Jacaylku sahlo maaha. Muuqaalka heestaasi uu soo saaray oo 2 toddobaad suuqa ku jirta. 480,000 oo qof ayaa daawday. 5,000 oo qofna way ka heleen. Halka 600 oo qof ay dislike taabteen. Commentigana 1,000 qof ayaa fikir ka dhiibtay. Kaalinta 6aad ayay gashay. Number 5. Najib Alfa. Waxa uu soo saaray muuqaalka ugu dhibca duubista badan. Heestiisa dhagax luulka oo 3 toddobaad ka hor soo baxday. 560,000 oo qof ayaa daawday. 12,000 oo qof ayaa ka helay. 630 qofna dislike ayay ku gujiyeen. 1,700 oo commentina waa laga bixiyey. Sidaasina kaalinta 5aad ayay ku gashay. Number 4. Cabdihane Xaashi Cabdillaahi. Heestiisa Janno oo barnaamijka Xidigaha Geeska kaga qayb galay 2 toddobaad ayay ku jirtaa. 460,000 ayaa daawday. 5,000 oo qof ayaa la gareeyay. Halka 248 qofna ay dislike taabteen. 900 oo qof ayaa falcelin ama commenti ka sameeyay. Kaalinta 4aad ayay gashay. Number 3. Liil Baliyeel. Muuqaalka heestiisa TikTok oo 7 toddobaad ku jirta 400,000 oo daawasho ah ayay haysataa. 15,000 oo qof way ka heleen. Calaashaan like ayay taabtay. Halka 1,700 oo qof ay yidhaahdeen kama aanan helin ama ay dislike taabteen. 2,200 qofna comment ayay ka dhiibtay. Sidaasi kaalinta 3aad ayay iskaga xaadirisay. Number 2. Guuleed Simba. Heesta Danay. Muuqaalkeedu 7 maalmood ayuu YouTube ku jiraa. 22,000 oo qof ayaa la giray. Waa heesta haysata like-ta ugu badan. Heesaha tartanka aynu ku qiimeynayno. 1,000 qof ayaa dislike giray. 4,000 oo qofna commenti ayay ka dhiibtay. Daawashada ay soo xareysay waa 400,000 oo daawasho. Kaalinta 2aad ayay bilaamuran ku gashay. Kaalinta 1aad. Cabdirasaaq Anshax. Heestiisa Ducaqaba oo uu ku tartamayo waa hees hablaha Soomaalida la dardaarmaysa, dhiirigelinaysa, qiimahooda meel saaraysa. Waxa uu soo xidhay labiska dhaqanka saldanada. 900 oo qof ayaa like taabtay. 670 qofna dislike ayay taabteen. Oo talow, kuwaasi mahablaha ayay diidan yihiin. Moojiye 1,500 oo qofna commenti ama falcelin ayay ka dhiibteen. 2 toddobaadna 800,000 oo qof ayaa daawday. Milyankiina qarka ayay u saaran tahay. Kaalinta 1aad ayay bannaan cidlo ah ka qaadato. La soco tartanka kan ku xiga oo ka sii xamaasad badan kan toddobaadkan aynu falanqaynaynay. 10 fanaan iyo 10 heesood ayaa isu dhaarsan. Talo ayaynu falanqayn doonaa. Ballanteennu waa jimcahan jimcihiisa, xilligan xilligeeda, iyo
برنامج كتب تنك إيه ترتنك تمنك فنان إيه تمنك هيسو ذا هيرقلي.